magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxaa shalay gelidkii dambe si ballaaran loogu soo dhaweeyey arday guulo ka soo hooyey tartanka 10-ka qiraayo qur-aanka kariimka kaasi oo ka qabsoomay magaalada hargeysa caasimadda somalilan tartankan ayaa waxaa ka qayb galay arday ka kala socday deegaanada soomaalida ee bariga afrika ardaydan oo ku guulaystay kaalmaha hore ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada boorame waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin culimmaawdiin aqoon-yahanno iyo dhalinyarada ku nool magaalada boorame ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaari cabdifataax daahir ciige waxaana uu ka waramay tartankan iyo guulaha ay ka soo hooyeen ardaydani waxaa runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta oo jimcaah inaan ku soo guriyo noqonnay magaaladaynii boorame oo aan toddobaad kaga maqnayn ee tartan ay kaga qayb galayeen arday reer boorame ah magaalada hargeysa ee musaabaqatul qaari oo awal qiraa'adka 10-ka lagu tartami jiray ayaa sanadkan waxaa lagu daray aqsaam kale oo ilaa 3 ah oo qismiga mutuuntu ku jiro waxaa kaloo sanadkan musaabaqada ku cusba inay ka soo qayb galeen Kenya iyo Ethiopia iyo magaalooyinka Soomaalida ee kale sida Muqdisho iyo Gaalkacyo Hargeysa iyo Boorame annaga boorama waxaa ka qayb galay ilaa arday 10 gaadhaysa qof ka qayb galay qaybta qur-aanka iyo 9 ka qayb galay qismiga mutuunta 9 ka qayb galay qismiga mutuunta waxay ahaayeen 3 gabdhood iyo 6 wiil ayay ahaayeen qismigaas ilaahay fadligiisa xalay ayaa la sheegsheegayay natiijadiisi 5 kaalmood ee ugu horeysay boorama waxay ka heshay 3 kaalmood kaalinna Hargeysa ayaa heshay kaalinna Muqdisho ayaa heshay kaalmaha 3-daa boorama ay heshay kaalinta 1-aad iyo kaalinta 2-aad ayaa ka mid ahayd iyo kaalinta 5-aad qaybta dumarka waxay boorama ahayd kaalinta 2-aad oo iyaduna gabadh inala socotay ay ku guuleysatay waa ilaahay subxaanahu wa ta'aala fadligiisa iyo tawfiiqdiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala isaga ayaa tawfiiqda iyo waafajinta dhammaanteed iska leh suma ardaydii dadaashay ee juhdiga bixisay beryihiina dhaafay iyo bilihiina dhaafayba iyo sannadadiina dhaafayba xoogga saarayay barashada cilmigan ayaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyagana uga baryaynaa in uu ku guuleeyo inay hawshaasi horay u sii wadaan waalidadoodii oo hadda ay nagala joogaan qaar ka mid ah maxamed aadan miicaad uu nagala joogo iyaguna runtii waxay ku leeyihiin fadli badan inay awlaadooda diinta Ilaahay u hibeeyaan si ay meel uga gaadhaan si guud walaalayaal waxaan ugu mahadcelinaynaa dadka reer Boorame nagaga hor yimiday goobtan oo magaalada banaankeedii ah mid ka mid ah ardayda ku guuleystay tartankan iyo dareenkiisa cabiray Ilaahay nagu soo celiyay anagoo saalimiin aaminina ila magaaladeeni Boorame maanta xagan waxaan joognaa oo nagu soo takriimiyey ardaydii musaabaqada soo gashay oo maanta aad ugu faraxsanahay anagoo 3 ardayda soo gashayba min takriimkan aan nagu soo qaaday inkastoo si shuruucda soo sheegeenba in takriimka in ka badan la rabo laakiin insha Allah sanadka dambe ka sii badnaan doona dhinaca kalena waxaa goobta ku soo dhaweeyey ardayda guulaha ka soo hooyey tartankani Xaaji Maxamed Aadan Miicaad culimmaawdiin mas-uuliyiin waxdaweyno ilaahay subxaanahu wa ta'aala quraankiisii hadalkiisii culimmadii oo shacab Cabdifataax mas-uulka guud maasha Allah oo quraankii 10 qiraa'adkii iyo ardaydii maaragtay tartamayaasha ahayd ee ku guuleysatay inayna goobta ku soo dhaweeyeen hortiida baan ugu shukrayna alxamdulillah rabbil caalamiin anigu ka waalid ahaan aad baan runtii aniga iyo maaragtay culimmada kalaanka timiday iyo maaragtay ardayga adeerhadii aad iyo aad baan runtii faraxsanahay alxamdulillah rabbil caalamiin baan ku shukrayna ma cabbiri karayo runtii dareenkayga waayo hadalkii Ilaahay ilmo haya oo maaragtay maskaxda ku haya oo xafiday Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ballanqaadkiisa oo ballan qaaday aad baan maaragtay subxaanahu wa ta'ala ugu kalsoonahay waxaan inaga fantay xadiiska Rasuulka Cali (saw) Rasuulku (alayhi salaatu wasalaam) qofkii dee ardaya maaragtay Qur'aanka xifdiya ciduu doonaya adoo wiil iyo gabadhba Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu ku arsaaqi maalinta qiyaamaha inuu labadiisa waalid maaragtay taaj dahaba oo u gelinayo inuu maalinta qiyaamaha la dhibaataysay ku karaameynayo inuu aan soo dhaweyno wufuud aqlal wufuud wufuud ugu qaalisnayd oo ilaahay subxaanahu agtiisa qiimo ka lahayd maxaa yeelay xufaad ilaahay subxaanahu kitaabkiisa xufaday oo xufaada oo qiraa'adka bartay oo ilaahay subxaanahu taala ciseeyay baan soo dhaweyninay laakiin waxa fadli ilaahay subxaanahu taala allah ah in maanta ay ku soo guuleysto gobolku
درجون کی اوجس ریی. من تا جمعه وحی نو نچوگ نه دولت که مقال ده. این نسورد وی نو نشرف نو نخراب می نو ولاله مسابقه در کیسه قیب جلای گوله فی عنک سوهی. و حالا نهای الله این برکتی کی واردین تی نبا. سیداق را وحی مهد علی نه استاد که نقالی گه عتفتاح کلی علمادی یا یه چوکتی یه والد کی به هذلن. آنو حال قدم. ارنتی درن که گم عبیر کریه گلبتا. مداشتن قیمی گبدن اینو کسور دوینی دان یاردی خیر الله سیو کسور گولی سته ترتن که کد عای عاصم دا دل که هرگیسه آن وحنا هیون مرک کواد الهی با محل سبحان و تعالا مرک لواط نو وح لغو فرحویی این نمان تحل کن اینو چوگنو سور دوین تو دا الهی با محل سبحان و تعالا گفتن سکوکن کنی آنگو فرصت نو حل نی این سور دوینو شیخان شیخ عبدالفتاح یادن لیرتا ترتنکا عالمی گاه هرگیسه که گس و گول استی درچوین که کل دوان ولی با هرمود که کرنا قدی ترتنکا اود نده کل دوان اسکوی مادن وسیدی علما دوسر شیخ رف نوا این سود و این حفاظی ترتنکا قرآن که هرگیسه کدای کلمه کوباد یا لوازی است حد بکس و گشی شرف بین آتا این بور مکسود و اینو و آنا وحین اولوینیو وحاوو مهم سنة لوينيو وقرآن كريم كا مركاوا سود وينينا دبان غفر حسن هاي سود وادوان لين هاي مقال ديني عبد الرساق عمر معاذ وليو تلفشن كسي بيه بورم